السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلانتها بوانطاوض يالك سودة وادا برنامج كينا فلغين تعيارها يكوب كادونك فلغين تينا عاو وحين كويقدونا كلان كيحي صحا بدنايو ديحيي حولك البولان يحولك فرانسيسكا حتى وبربر كيقي واحد تاقين عبد الرحمن عبد الرحمن كسودة وتلفيشك سي بي اي اذي هاد بنو قدو هي سي بي اي كوادا سبورتسكا ويا عبد الرحمن فلاتين فلقينا عيارتو الحيسي بولانيا فرانسيسكا وهذا صور ماتي بل عيارتاسي إن شحتكو صوغلين يو نتيجة واحسي سيب نتيجة كبدين من حلقة فرانسيسكو بلو حرنا وطابا إن مركا لأيقو لابد الشحادة يكو صوغلين كواحدة بولانيا كواحدة فرانسيسكو لابد الشحاد واحكا مغضي الدفاع لكن بدها وير رهو بدناتي كواحدة فرانسيسكو وير رهو بدنادان سيدا درتيت كواحدة بولانيا وحكو عيارسي إن 4-1-4-1 oo ah qaab difaaceed iyo kontrataag. Een ciyaarta markii hore saadaasho waxay ahayd 180 in xulka dalka Faransiiska badanay maadaama ku ciyaartay haan uga fiicna oo een ciyaartay weyno Faransiiska ciiru kamid aha ayaguna khatar gelin kareen kooxda kale. Sida dartay saadaasho waxay ahayd 180 in badanayaan kooxda Faransiiska sida caawa dhacdayba. Bulway hay adrahan 6 gool bay ku badiyeen imika. walaashaas waxa kale yimaadeen jiro iyo Kylian Mbappe marka jiro iyo Mbappe maxay ugu jiraa bal soo kara Bosnia xulka Faransiiska een ciyaartoyga leeyahay een Kylian Mbappe waa ciyaartoygii ku tashaynaan xulka qaranka Faransiiska oo waa ciyaartoygii 2008 qayb muhiim ah ka qaatay inay qaadan xulka een Faransiiska koobkii adduunka hore Olivier Giroud dadku waxay raadaan koobka adduunka gool badan buu dhalin goolba isaga jeedadiisu Faransiiska sanadka ka meel lahayn gool dhaliye waxay inuu chance siiyo ciyaartoyda kale Griezmann iyo Mbappe iyo ciyaartoyda kale weerarka oo daqd inta saara difaac halka chance ka siiyo ciyaartoyga Giroud dadku saw uma yaqaanana waa ciyaartoyga caa wax noqdo ciyaartoyga ugu goolasha badan leh xulka Faransiiska oo 20 gool buu leeyahay scorekan wuxuu ka jabiyay ciyaartoygii weynaa ee Thierry Henry marka labada ciyaartoy waa ciyaartoy boos muhiim ah ugu jira kooxda Faransiiska way hay Giroud caa gool ku dhaliyay bal muxuu uga dhignaa horta goolku dhaliyay iyo goolkii lagu furay ciyaarta goolasha Olivier Giroud gool ku dhaliyay waxaan assistka lahaa Kylian Mbappe taas waxa ku tusinaysaa inay Faransiisku aad ugu muhiim yahay Giroud iyo Kylian Mbappe taas waxa hadda goolka ay u dhaliyeen Giroud u dhaliyay Faransiiska waa goolka ay ugu gudbeen 8 dhamaadka koobka adduunka oo muhiimad weyn oo gaar ah buu leeyahay qaranka xulka Poland midfaacashada ugu soo galay inuu oran karo ka hadhaawo xulka Poland sidiisa marka la eego ma wata ciyaartoy dheereynaysa oo SN soo weerar karta Faransiiska iyo difaacyanaha dheereeya laba ciyaartoy oo orod lagu tuhmiyay ku jiray waa ciyaartoyga Leeda Silineski oo ciyaara kooxda Napoli ciyaartoygaasi aad mana dheereeyo laakiin wax la oran kara kontrataag u qaadi kara ciyaartoyga kale dheereeya waa ciyaartoyga Leeda Matkash oo kooxda Aston Villa u ciyaara ciyaartoyga leftirkiisa ciyaartoy dheereeyeen laakiin dhibaatooyinka waxay kaga timid Kylian Mbappe haddii weerar imaado in isaga la weydaarto gool loo beddelo chaaniska sida darteed kooxda Poland waxay ku ciyaartay farsamo kale ah kubadda haddii garbaha gaarsiisan soo koraso maadaama khalkhal weyn uu ka jiray labada difaac dhexe ee Faransiiska Faran iyo Aubameyang aad moodi inaan isla haysan dhowr fursadoodna hortooda laga helay waa yaadarhan xulka Faransiisku caa wuxuu gudoowreegistay dhamaadka bal xulka Faransiisku intiichin talaaga uu haystay in ku guuleysto koobka adduunka bal sida dhamaadkan uu la ciyaaraya xulka hadda iska xadiriyay sida dhamaadka waa Faransiiska caawa ka iska xadiriyay wuxuu sugayaa Senegal iyo England ka soo baxa labadaas uu mid ku dhacaya marka la eego natiijada uu ka qabo koobka adduunka inuu ku guuleysto waa kooxa qaramada loo saadaalinayo inay qaadaan meel yar oo kale markaad ka eegtid 2006 waxa koobka adduunka ku guuleystay iyo xulka dalka Italy sanadkii dambe 2010 waxay ku hadheen groups waxa ku guuleystay dalka Spain iyaguna fordinkii waxay ku hadheen groups haddana waxa ku guuleystay xulka dalka Germanka marka la soo gaaray 2018 iyaguna groupskii bay ku hadheen xagu Faransiisku aanu isagu aanu ku hadheen groups oo soo gudbay
سيدي دماتك مركا إغنو عيارتويدي وحيستو يقاب عيارات وكو عياريو وصورتقال النقاضو كوبكا دونك ورجوينك وووين عيالا سيني ساقيو أرجنتينيو برازيل واي عبد الرحمن بالكيليان مبابي عاول وقر بلي إمسا قول يولي هاي كوبكا دونك هرطا كوبكا دونك عيارتوي بدن با قولل بدن وصيمو دالي عيارتوي وحا كاميتا كوري كوكبا وعيارتي وعيارة كوحدة عين دلك هولن وانا عيارتي بي اس في اندوفن كابتن حلان السنة كان قاب عيارة في عن كوشري صدح قول بودلي وحكا لي حدلي صدح قول يونو الميسي وحكا لي صدح لي صدح واحا لها كيلين مبابي ما دام عاول لابد لي شان قول بودتقية ان عيارتي كلا او يقونا صدح لي ويتشري وكهري كومبتشي كسيدة فلنسية een marka waxaan arkaynaa in hadda gool dhalinta ciyaartoyga ugu sareeya oo Kylian Mbappe maadaama caawo laba gool dhaliyay Kylian Mbappe ma la socon karo kuun isii kara gool dhalintan Kylian Mbappe way cadcaday aad baa cadday in ku guuleysan karo maadaama kooxda PSG isagoo ay Neymar iyo Messi kala ciyaareen uu yahay ciyaartoyga koowaad ee Faransiiska liiga Faransiiska hadda aan ka soo gudubnay aan dhamaan socda 12 gool leey ciyaartoyga Kylian Mbappe wuxuu ku guuleysan karaa gool dhalinta wayay kulanka caawa soo galiyay u dhaxeeya England iyo Senegal bal kubada sidee bad karayaan in harto kubadu adagoo dhinac u badan ee dhinac kale u dhici karta laakiin awooda marka la eego lagu ma xisaabtamo line-up-ku dhaawac baa ku iman kara wax lagu xisaabtamo bedelka ciyaartoygaas hadduu ka dhaca ama bedelkiisa waxaan arkaynaa xulka England inuu chance ka badan ka kooxda Senegal inuu haysto oo ciyaartoygii ka dhaama ciyaartoygiisa la heliyo laakiin aan Senegal sahayn laakiin Senegal iyada laftirkeedu ma aha qaran yar waa qaran 12 ka ciyaartoy line-up-ka ay ka ciyaaraan Europe sida darteed ciyaartaas hadii ay ciyaartaas rikoodh gaadho xulka England kuma fiicna rikoodha sidoo kale kooxa Afrikaanka iyaguna rikoodha kuma fiicna igla waxa lagu canaanin coachkooda ay reebeen ciyaartoy Anthony Leda oo ciyaara Brentford oo 18 rikoodh dhaliyay marka ciyaar xulka dalka Ingiriiska kuma fiicna rikoodha xagan kale ciyaartoydan Senegalna laftirkooda kuma fiicna nasiib noqon karta rikoodhayaashaas xaga kale marka la eego ciyaartoyga weyn Harry Kane ay sanadkan kaptanka Ingiriiska wax gool hadda ma dhalin gool aan ayuu taagay oo ciyaartoyda ugu fiican Ingiriiska ay hadda la sheegay Marcus Rashford oo qaab ciyaaras fiican hadda ku jira kooban duuka 3 gool buu dhaliyay oo ciyaartoyda ay ku tashanayaan Ingiriiska ciyaartoyga kale ee la yiraahdo Bukayo Saka san 2 gool buu dhaliyay oo ciyaartoydaasunba shabaga taaban karta Senegal waa tahay dawladiyalintaasi waxaan ku soo afmarinaa barnaamijkeena falaqaynta ciyaaraha ee koobka adduunka waxaan la socodsiin anigoo Stema Flaara waxaan igala qayb qaadanayaa falqaynta ciyaaraha Cabdiraxmaan intaan ku kulmi doono falqaynta xigta waxaan ka tagaynaa sidaas iyo fiican ilaa